waxaa la yidhi soomaalidu waxay ku maamaadaa goor gaaban ereyeyd gaaban hadal badan inoo ma harin hadalka muhiimaddiisii waa la wada yidhi marka ugu horreyn anigu waxaan ka salaamayaa bala saaxiibka gobolka Togdheer taliyaha qaybta isuduwaha wasaaradda caafimaadka isuduwaha wasaaradda beeraha mas-uuliyiinta kale maraya gudoomiyaha dhaqashay gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Togdheer haweenkeygan qurxaha badan ee halkan ka soo jeeda dhallinyarada culimaawdiinka dhammaan marti sharafta kale ay ka midka yihiin haydarka degmada hoos yimaada dhammaantii waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadalkii wuu dhammaaday anigu saddex qodob umaan taabanaya mid waxaan ka odhanayaa dowladda dhexe midna waxaan ka odhanayaa maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco midna waxaan ka odhanayaa reer Birili dowladda dhexe haddaan ka horeeyo dowladda dhexe waa dowladdii waxqabadka waa dowladdii horumarka waa dowlad maanta ragga hoggaaminaya aynaan uga baqahayn inay waddanka majaro habaabiyaan ama waxqabadlaan ay la yimaadaan magaaladani waa degmo facweyn waa degmadii dalka laga dhisay ragga maanta hoggaanka u haya xukuumadda dhexe iyo Biriliig maanta la isbari maayo way siqaanaan taas waa qodob dhammaan waxay la ognahay in dowladda dhexe ay hay'adii wax soo saarka sare u qaaday wasaaraddii beeraha wasaaraddii deegaanka wasaaraddii kalluumaysiga waxay u tafaxaydatay waxqabad iyo horumar waxqabadka iyo horumarka gobollada bariga ayaa biyo culista u gelaya gobollada bariga ayaa biyo culista u gelaya waxaan leedahay gobollada bariga markay tahay degmadana gobollada bariga ay ka mid tahay waxaan leeyahay gobollada bariga waxqabadka loogu talagalay ee xukuumaddu ugu talagashay ha soo dhaadhaco oo degmadan ha yimaado dhammaan arrimaha bulshada iyo arrimaha aasaasiga wax laga qabsabaan leh waana qorshaysanta taas waa taa halkan waxaa taabateen oo reer Biriliig oo dhan isugu maqraati furay in bana saaxiibka gobolka Togdheer uu yahay walaaleeye oo gobolka Togdheer walaaleeyey deynu Biriliig wuxuu qaban waayaa inaan uga bixi mayno taasna waa taa waxaan ku darayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Burco Biriliig cidda weerartay ee waxqabadkeedii ku fadhida waa inayna horta ogaanaa Biriliig waxa hal wax ayaa degmada Burco ama maayirka golaha deegaanku mas-uul uga yahay waxaas waxa weeye waa dadkan barakacayaasha ama qaxoontiga gobolka Togdheer waxaa hoos yimaada 13 degmo oo dhiya iyo 2 degmo oo degmo doorashooyina oo la yidhaaho meesha la yidhaaho Oodweyne iyo Buuxoodle labadaas waa degmo doorashooyin meel inay halkaan nooga saar 13 kale ee degmada eeda bay biidaha Burco ku jirto waxaa loo qoraa midkiiba 150 qof oo dadka barakacayaasha dadkii xooluhu ka baxeen ee abaaroobay taa Maxamed Muraad baa mas-uuliyadda ugu weyn gacanta ugu hayay Maxamed Muraad Biriliig waa qulu kaga fadhiista taa ogaada cidda wax idin kaga maqan yihiin ogaada taasna waa qodob ta kale reer Biriliigna mid baan leh reer Biriliig waxaan leh Biriliig 13 degmo ee kabka 3 baa lagu kala duruqsi iyo meesha la yidhaaho Qoryaale iyo Biriliig bishii Biriliig kabka ay leedahay waa 40 milyan 3 biloodna 120 milyan bay leedahay cashuurta bixisan kuma jirto waxaan leeyahay marka aynu horumar iyo waxqabad doonayno Biriliig ha xisaabsanto marka hore marka ay Biriliig xisaabsanto ee waxa soo galay qasladeeda ku dhacda iyo waxa iyadu ku darsatay ay ogaato dowladda dhexana ha u cabato gobolkana ha u cabato horta inaga waynu xisaabtano intaa waxaan ku darayaa waxaanu soo dhaweynaynaa gudoomiyaha cusub waxaanu sagootaynaa gudoomiyihii hore Axmed Siiraanyo waxaa lagu majeertaa ama lagu amaanaa madaxweyneheennii hore waddada ceer gaabo maayirkeenna imkaanay sagootaynaana waxaanu ku xasuusan doonaa waddadan dheerata ceer gaabo u dhiganta qoladana laami bay ka dhigi doontaa insha allah intaa waxaan ku darayaa Cali Faalax Dheere oo maanta inoo bedelay Biriliig uga biqi mayno waa nin geedgeed iyo guriguri iyo aqalaqal yaqaana isagana aynu gamca furan
كسول لوينو وانو لا شغينو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.